laga doonayo inuu qof waliba yimaado xarunta hoteelka Sow Hotel, halkaasoo lagu qaabili doono laguna siin doono wixii tilmaamo ah iyo tusaale ah, iyadoo madaxtirsigii ka bilaabmi doono Baritoona Buurama. halkani waa Buurama Cable, waxaad nagala socotaan waa bejkeena Facebook iyo YouTube. Fadlan haddii aad ku cusub tahay bejka Facebooka, soo follow garee. Haddii aad YouTube ku cusub tahayna subscribe soo saar. Muuqaalkan qof kastoo sii like gareeyo, sii la share gareeyo, waxaan waynaa xushmad aad u ballaaran. Gudoomiye ku xigeenka urur siyaasadeedka KAH, Cabdillaahi Ibraahin Habane, oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay xafiiska xisbiga KAH oo ku leeyahay magaalada Buurama, ayaa waxa uu fariimo kala duwan u diray taageerayaasha kala duwan ee urur siyaasadeedka KAH ee ku nool guud ahaan deegaanada kala duwan ee gobolka Awdal. Wuxuuna sheegay, maanta oo taariikhdu tahay 19 bishii tobnaad maalin arbaca, waxaan halkan ku sheegaynaa ogeysiis aan u baahinayno taageerayaasha urur siyaasadeedka KAH ee mandaqadani Buurama ku nool. Waxaan dhammaantood ogeysiinaynaa dadka taageerayaasha waa urur siyaasadeedka KAH ee magaalada Buurama ku sugan iyo nawaaxigeeda, in Baritoole haddii Alla yidhaah oo Khamiisa bishuna ay tahay 20 lixdiiyo barka subaxnimo haddii Alla yidhaah laga doonayo inuu qof waliba yimaado xarunta hoteelka Sow Hotel, halkaasoo lagu qaabili doono laguna siin doono wixii tilmaamo ah iyo tusaale ah, iyadoo madaxtirsigii ka bilaabmi doono Baritoona Buurama. Anaynu nahay urur siyaasadeedka 13aad, iyagoo haddaba 3 kooxood isku qaybiyey. Saacadaha hore ayaa kulliiba arrinku noqonaya, marka tabaabushe xoog leyn caawa la galo oo dhallinyartii shaqaynaysay iyo mudakarkii iyo dadkii xilkaskiiba ay aroorta si fiican u soo kallahaan, iyagoo halkaasi magaraasa ay ku soo hagaagaya waxba inay guryaha dib ugu laabanine. Dadka soo kallahay halkaasay shaaha iyo wixii magaraasa loogu diyaariyey ka cabbi doonaan, markaa si fiican ayaynu u samayn doonaa soo dhoweyn iyo dadkii brotokoolka hayeyna ee dhallinyartiina halka ay ku qaabili doonaan. Barxadda gaadiidka la dhigay ee Sow ayaynu tiradu ka dhici doontaa isku tirsanana, marka horena labada hool baynu geli doonaa oo wixii tusaalooyina iyo tawjihaada aan isku siin doonaa. Waxaan idinka rajaynaynaa haddaanu nahay mas-uuliyiinta ururka KAH, dhallinyartii ku howlanayd howlaha, inaad Baritoole runtiga dhiisha iska dhigtaan ood soo kallahdaan, idinka oo aad iyo aad aan ugu kalsoonahay inaad isku xilqaami doontaan una soo kallihi doontaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hawshaasi waa dhammaan hawl inoo wada taalla dhammaanteen. Waxaynu rajaynaynaa in aynu qof waliba si xilkasnimo ah oo midkarnimo ah hawsha u gudan doono. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.